ciidanka Itoobiya ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa ay faarujeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyadoona aan la ogeyn sababta ka dambeysay ciidanka Itoobiya ay isaga baxaan degmada Ceelbuur iyadoona wararka ayna ka heleen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay sheegayaan in aan la ogeyn goobta ay u boqoleen ciidanka Itoobiya oo sanadihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ma aha markii ugu horeysay ciidanka Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay ka baxaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa shacabka ku nool degmada Ceelbuur ayaa maanta waxay mar qura ay degmada Ceelbuur ay ku arkeen Al-Shabaab oo gudaha u gashay degmada Ceelbuur waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ay hadda ay ku sugan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.